waxa sambaliya oo lagu talagalay maayarka musharaxa magaalada Boosaaso maxamed faarax haaji mire wa ereyadii abwaan khaliif faarax xayir wa laxankii cumar rabjacayl wa muusigii cabdiwali rasta wa codkii faysal xawaase wa tiim wali rasta sweden stockholm madaxnimo ningeya kama maarantee waa maxamed mire ninka maanta geeya madaxnimo ningeya kama maarantee waa maxamed mire ninka maanta geeya waa mideyihii mataneyihii mandeelihii qarniga waa mideyihii mataneyihii mandeelihii qarniga waa migadina maaluu eexsadaha musuq maasuquu ma jagoynaya waa migadina maaluu eexsadaha musuq maasuquu ma jagoynaya waa maayarka aad mutahay mise magaalada habilo ana maamule xilka meertada umarimiyay xilka meertada umarimiyay xilka meertada umarimiyay waa maayarka aad mutahay mise magaalada habilo ana maamule Hey, look, I'm here to die, I'm here to die.